السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتا شرفتا يا ماموسك مدرات بانيني سلانا وقت وعن ينول في عن بانيني رتين إنا كسو دوادا كنا الكينا عافي مادكا إدريا الكا عافي مادكا كليبكا وحينو كويغي إنا سوالو دينا عا فيسبوك أي دينا عا تيميل كبالي نغسو ويديو oo inta badan haweenka Soomaaliyeed ay dareemaan xilliyada ugu dambeysa uurka ama marxaladda pregnancy ay haweenaydu tahay ee ay fooshu soo dhawaato in haweenaydu qaabisho ama isku aragto kaadi badan oo xilli kasta iyo waqti kasta suuriga ay ku sii socoto arintaasi waxay dhaxalsiisaa haweenayda inay iskaga shakido inay qabto macaan ama marka khalkhal dhacay oo marka systemkii jirku aanu si caadi ah u shaqeynayn oo marka kontroolkii maskaxdu uu lumay ayay uga shakida arintaasi laakiin waa medical syndrome ayay isku aragtaa iyadu inay tahay xaalad caafimaad oo xanuuna ama jirra ama dhibaato ah inay ku soo korodhay haddaba waa sababta aynu kilibka u soo duubay haweenidu kaadida badan waxay isku aragtaa xilligaas waxay kaloo isku aragtaa dhalmada kadib markay umusho ayay sidoo kale isku aragtaa waxaynu isweydiinaynaa arrintaa maxaa sababa se laakiin maxaa ka uskareeya haddaba waxaa dhacda hormoon ama dareere uu inoo soo daaya qajin leh pituitary gland luqadda qaraad lagu yidhaahdo oo la yidhaaho oxytocin waa qaji waa dareeraha waa hormoonkan inoo saareen shaashadeen waxa uu dhaliyaa ama uu sababaa in uu soo ururiyo haweenaydu xilliga foosha marka ay tahay oo contraction uu ku sameeyo murqaha minka ama ilmakaleenka haweenayda ayuu soo ururiyaa waxa kale oo uu sameeyaa inay haweenaydu ay isku soo taagaan caanuhu ama ay dararto oo caanuhu marka ay yimaadaan ay naaska iskaga soo taagaan si markaa ilmuhu u quuto waa hormoonka iskugu dubarida hawshaas haddaba xilliga uu hawlaha ku jiro hormoonkan ee uu shaqada noocaasa gudanayo ayaa samtaymka haweenaya qaar ka mida waxa uu ku sababaa in ay u fariin u diro dhinaca maskaxda taasoo gaadhsiisa hormoonada isbedelaya in haweenaydu marka ay biyaha cabto ay automatically ama systemka jirku markiiba ay kaadi qabanayso oo xataa iyadoo aan aad kaadi badan dareemayn ay markiiba suuriga u cararayso arrintan medical ahaan ama caafimaad ahaan looma tixgeliyo jirro ama xanuun oo lama yidhaahdo markaa dhibaato ayaa ku soo korodhay waa isbeddelkaa yaree dhacaya muddada kooban waa bisha ugu dambeysa ama haweenaydu xilliga ay foosha geli doonto marka ay foolanayso iyo marka ay umushe wiigaga hore ayaa arrintani socotaa kadib intaasu marka ay dhacdo ama dhaafto xaaladdu si caadiya ayay u soo laabataa wax kastaaba sidii lagu talagalay ayay noqdaan oo systemka jirku caadi buu isku saxa intaasu waa inta aynu kilibkeenna ku soo qaadanayno ama aynu ku soo ururinayno dabcan bulsho badan baa laga yaabaa ama haween badan baa arrintan dareemi kara badi waxaa laga yaabaa ragga ama haweenka qaarkood inaanay jiradan isku arag dhibtan aanay dareemin laakiin waa wax dhacda oo haweenka bar ka mida ayaa dareema weliba walwal ayaa soo food saara oo xilligaa waxa ay moodaan inay ama kaadi haysta wax kaga dhacday ama markaa systemkii jirku wax iska bedelay murugo iyo tilaanyo badan bay gashaa markaa inay sidaa bulshahaan ay u ogaadaan oo weliba haweenka dabcan kilib kula hadlaayo arrinta noocaasi ay qusayso ama isku arka inaanay u arag waxani inay xanuunta ee xaaladda isbeddelka hormoonada jidhka ka dhacaya iyo jawigaas iyo xaaladda ay kashay inuu ku eegyay intaas ayaynu ku soo ururinaynaa la sii wadaago u sii sheergareeya bulshadeennaka idinma waqti wacan iyo nool fiican baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taama waxaa su-aalo aan qabtaan komantii inuugu reeba sheerka iyo komanka iyo laykuba waa inoo muhim
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.